الله الرحمة ده هل كان واه قبرك ويا العزب تلك حوج مجال ده مقدسه وحلقه أسي قدومي هراء جبل كهيران عبد الرحمن إبراهيم وحلق وحه ويسني قدلين مجال ده مقدسه أهل يقدر صدق كله مسؤولين كتر سن دولة فدرال كسومالية يقوى مامل كهيرش بل أيك سوق قبل أي أسك قدوميها قدوميها يا مالمه وقدم بيجي كسرنا مجال ده مقدسه هل كان أو كودي أو الله كأدن إن أكمل نقضة baarlamaanka aqalka hoose ee doorashadiisa ee iminka ay ka socoto magaalada Muqdisho gudoomiyaha ayaa u tartamayay kursiga tirsigiisu yahay eber 18 oo maalmihii ugu dambeeyay ee ololahiisa uu ka waday magaalada Muqdisho qaar kamid ah ehelka marxuumka iyo saraakiishii kala duuna ee ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ee ka soo qayb galay aaska ayaa ka tacsiyay geerida ku timid Allahu naxariistay gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Ibraahim Macu oo xalay kooxo hubaysan ay ku dileen magaalada Muqdisho inna ilaahi wa inna ilayhi raji'un waxaan halkan tacsi ugu darayaa musharax Liban ee gudoomiyihii hore gobolka Cabdiraxmaan Ibraahim Macu tii Cabdiraxmaan Ibraahim Macu 1967 ayuu ku dhashay degmada Bulubuurta gobolka Hiiraan waxa uu ka soo shaqeeyay gobolka Hiiraan oo muddo 2 jeer waxa uu ahaa gudoomiye gobolka Hiiraan haddana waxa uu ahaa musharax Liban ee u tartamay kursiga nambarkiisu yahay 058 ee Guti Cabdiraxmaan Ibraahim Macu intii uu ka shaqeynayay siyaasadda waxa uu ahaa firfircoon oo wax weyn qabtay oo bulshada iyo gobolka Hiiraan wax badan ka qabtay Cabdiraxmaan Allah u naxariisto Ilaahay u naxariisto madinta waa Ilaahay maantana gacanka xaq daran ayaa dishay wuxuu ahaa sidoo kale aad iyo aad shakhsi u cibaado badan dalka wuxuu ka soo maray saddexda qof oo calanka qaadan karta Soomaaliya ayuu ka soo maray sida presidentaha safiirka iyo barasaabka gobolka heerkaas ayuu gaaray maamul ahaan iyo meelo badan oo kale soo maray haddeerna wuxuu ahaa musharax xildhibaan xalayto ayay cadowgu si gaadmaa ugu dileen masaajid oo cibaadaystay isagoo ka soo baxay xilligii cashaha ciidamada booliiska si degdeg ah aqbaartaas u soo gaartay gurmad degdeg ah aan galnay dadkii meeshaas istaagayaan aniga ka mid ahaa nasiib wanaag markaas ku maan guuleysan marka mana ag taagnayn tagitaankeenina inaanan ugu tagay waa dareemaysay laakiin ciidanku waxay ku dabagal iyo baaris ay wadaan waxaan rajaynaynaa inaan sharqabayaasha sharwadayaasha soo qabanno حسكافي حاج محمد شبل تي في مقدشو